بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. هويت ريسو ما يدان هرمو لادن هويت ريسو ما يدان هرمو لادن هويت ريسو ما يدان هرمو لادن وهويت مشهاتي با مياي سدعي اسمها قوسكا تبطلك عروسة
حياتي تركيبة الأولين خبخي، حياتي أنا بالأولين خبخي،
ingiriiska ugaasiisa bare horeyn ka baxday, kilibiyaanaha bare horeyn ka baxday. Maanta walaalaha iyaga aan ku wada jirro dolayaanta saddexda dolan qaban midunbaa laysku ogiya laysku raacsan yahay. Waxa weeye in walaal inuu in dalkan uu wada reego dastuur qaran oo nagalayna kala saaran caalamkana ay ku wada qabno. Laakiin cadowga soomaalida waxaan nuu sheegaynaa meelka suu joogada in arrintaasi uu yahay wax soomaalida maana ka noqonayna. Soomaaliland waa mid wawliyadiinke ayadaheeda qalankuna waxay ku wada socdaan waxa weeye dastuurka qaran ay ku wada socdaan taasaa ku jirtaysaa qaranka dadka kasoo horjeeda ee doonaya jiritaanka soomaaliland inaanay waarin maaha dadkeena gudahaysa maaha reer soomaaliland maaha waxa weeye waa cadowgeena dalada weeye waa xaqeenu sahda weeye waa xaqeen wasoo guhaya weeye waxa weeye waa xaqan yaqayaa samaysan kara annagoo sidaa u hadlayna oo qalabnimadii dibbaynteedii wadna ayaanu doorashadeena qabanaynaa haddii waa baahdana barnaamijkii gaarka ahaa ee loogu dabaaldegayay xuska maalinta haweenka ee adduunka 8 Maarso ayna soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ee NOW. Intaas ayuu inoogu dhan yahay tan iyo intaan barnaamij dambe ku kulmi doono sidaa iyo nabad.